أنا قد دولدان في الدولدان هانا دولد كينيا كوري وإير السمال مركان كورا دوش تدبت دولد دوه وحتى مدحونا كيا هذا جبوتي مدحونا سكا كا إير السمال سومالان دولد سومالان إير السمال كا دولد سومالي إير السمال كا دولد مارتي تشاد إير السمال كا بروندي إير السمال كا مرك مرك يوسف قدي intaas marka in la mideeyo oo qaab dawliga loo mideeyo ay yeeshaan macnaha minnimo ir Soomaali hada caalamkan waa anficaysa Soomaalina way anficaysa waxa sheegtay in wadamo Soomaalida ka baxsan Burundi iyo Jad iyo ay qayb ka yihiin ir Soomaali arintaasi sidee dadka uga dhaadhicin karta Soomaaliyeed in Burundi ay ir Soomaali tahay aniguna way yaqaanin oo ninka Burundi ga marka wareysato wuxuu kuleey aniga u juraana aniga garanahay saas waa macnaa ninku aftirskiisa dhalidiisa waa yaqaanaa arintan ir Soomaali ee hadda aad ku celcelisay in Soomaaliland aad u tagtay ma u muuqataa arin aad ku kala geeyneysaan Soomaalida dhexdeeda runtii markii aan adna u tagay waxyaalo badan aan soo xusuusay waxa jiray dhibaatooyinkii Soomaaliland markii dawladda aanay u geysanay bal hanaga laga cafiyo waxay tiri anaga qabiil wax la yiraahdo ir Soomaali ama hawiya ah ama daarooda nama soo wareeray laakiin waxaan soo wareeray rajimkii maxamed siyaad barwaana iska dhicinay marka runtii waxay ba ii muujisay qalbi samay dadkan isaaq la yiraahdo ama Soomaaliland ba qabaa'ilada dego waa dad xagga qalbiga ka fiican oo wixii shalay jiray aan xusuusan wixii wanaaga ka qaata kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa CBA ku soo dhawaada wareysi kooban waan la yeelan doono Sultan Maxamed Cigale Holey oo dhawaanahan safar uu ku tagay magaalada Hargeysa ka soo laabtay waxaan wax ka weydiin doonaa safar uu ku maray deegaanada kala duwan ee Soomaaliland iyo waxyaabaha uu halkaasi kala soo kulmay Sultan Holey ku soo dhawow CBA aad iyo aad ugu soo dhawahay ugu dhawahay TV ga codka bariga Afrika runtii aad baan idinkaga mahadcelinayaa waaya Sultan Maxamed Cigale dhawaan waxa tagtay Hargeysa iyo deegaanka kale oo ka tirsan Soomaaliland bal waxaad warbixin kooban naga siisaa safarka Hargeysa ku tagtay iyo waxyaabaha kala soo kulantay runtii safarkii aan Hargeysa ku tagay wuxuu ahaa safarada degdeg ah waxaana ogolaansho ka helay dawladda Soomaaliland runtii shacab iyo dowlad iyo dhalinyaro iyo aqoonyahan dhamaan bulshada iyo Soomaaliland way soo dhawaysay airport-ka ayay iga hortimid si fiican ayay ii soo galbiyeen waxay dejiyeen hoteelka ugu weyn ee Mansour Hotel runtii qaybihii kala duwanaa bulshada ayaa la kulmay alxamdulillaah rabbil caalamiin kadibna waxaan u boqolay safarkeygii aan ku soo dhex marayay dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliland safarka horeeyay waxaan ka bilaabay magaalada Boorame gibilay waa sii maray booramaan tagay tagwajaal haddana soo maray booramo muxuu ahaa gibilayan soo maray waxaan u soo hoyday habeenkii labaad safarkayga magaalada Hargeysa hal maalin iyo hal habeen aan nastay kadib haddana waxaan u baxay dhinaca kale Barbara Burco ilaa Caynabaan tagay oo ka mid ah maaragtay Sool runtiina si sharaf badan oo karaamo leh oo milga leh ayay igu soo dhaweeyeen shacabka Soomaaliland waa yahay markii ugu horeysay oo Soomaaliland aad tagtaa haruntii aniga wax badan aan jeclaa Soomaaliland inaan tago laakiin qadarta Ilaahay ma isa dhicin alxamdulillaah haddii ahayd markii Ilaahay qoray waana markii ugu horeysay aan tagay jamhuuriyadda Soomaaliland waa yahay ma jiraan waxyaabo markii hore deegaanada Soomaaliland aadan ka maleysanayn waad la kulantay markii aad tagtay aad iyo aad waxyaalo badan oo aan ka maleysanayn ayaa la kulmay waxaa ka mid ah amniga markii la helo ayaa horumar la gaaraa imaamkuna markaasuu saxmaa waxaan arkay waxyaalo aad u mudan in looga daydo sida amniga kala dambeynta dowladnimada corruption male wax walba system bay marayaan wadada marka aad marayso gaariga waxa la weydiin halkuu socdo ama cid muctarifo markaas la yaqaana ma arkaysid ciidamo ama gaari maaragtay ciidan oo lagu wardeynayo dad madaxdu ayaga baawartooda iska wata waxaa arkaysaa dad cadaana oo wadooyin dhisay sida Chinese iyo wadamo kale UNCSK oo meel walba marayso UNDP wax waaye waxyaalo aad iyo aad u wanaagsan oo u qurux badan oo runtii aan ka maleysanayn ayaan kusoo arkay waxaa kaloo aan arkay nabadgelyada markii nabadgelyadii ay aad maartay ay u sugeen waxaa yimid haddana maalgelin wadooyinkii oo la dhisaayo dad ajnabi oo degan oo shirkado kule kuwa hay-ada kule maxnaha wax la soo koobi karaa maahan wax maanta mar iyo laba lagu soo koobi karo maa waxyaalahan ku arkay Ilaahayna waxa uga baryaya inuu Ilaahay u ziyaadiyo waayo goobaha taariikhiga ah ee aad booqatay muddadii Soomaaliland ku sugnayd maxaa nooga xusi kartaa
runtii aniga meel oo taariikhi ah oo u bareeray oo aan booqday ma jirto sababtoo ah midnimada Iris Soomaali ayay ahayd oo aan hoggaaminayay oo suldaan u ahaa ujeedkayguna taasi ay laakiin meela waxa jiray aan la dhaafi karin mid kale aniga dadka aan ka soo jeedo ah beesha maxamuud irab boorama meel 130 u jira taasi ma aan aadin oo waxa ay diiday macnaha ujeedkayga laakiin waxyaalaha oo qadiimiga oo aan maartay aan soo boqdo waxa kamid ah dadka diweyneed oo maartay berbera waxa kamid ah buurti sheekh waxa kamid ah aqbal adbal meel la yiraahdo odaya abgal oo sheekh abgal ahaa oo kitaabada ku raac jiray laguna aasay meel weyn oo qasriina ugu dhisan dhul weyn u wareejiyeen runtii aad u xafideen qabrigiisa runtii waa dad sharaf leh waan uga mahadceliyay taasina ma aanan dhaafi karin hadda wadada ay ku taalay waa nin la dhashay ninkii annaga aan kasoo jeedno maxamuud irab sidaasaan u soo maray marka waxyaalo badan oo taariikhina way jireen oo hadda aan soo koobi karin ama maskaxdeeda aysan ku jirin marka runtii waxaan kusoo arkay waxyaalo ilaahay looga mahadiyo waayo waxaa sheegtay inaad booqatay magaalada la yiraahdo Abdeel oo ku aasan yahay odagii Abgaal Cismaan nin halkaasi ka hadlay oo sheegay in odagaasi uu qaraabo la ahaana waxa uu sheegay in ninkaas uusan ahayn Abgaal Cismaan yaa idin xaqiijiyay in qofka halkaasi ku duugan uu yahay odagii Abgaal dhalay niyo waxa weeye dadku waa iska hadlaan oo hadda media la iska bartay dadkan waxay ka yimaadeen galbeedka maartay Soomaaliya sida Boorame Jabuuti halkaasi deganay dadkan koorna Masar iyo Suudaan ay la dhasheen waad ogtahay odagii Hiraab wuxuu ku duugan yahay Boorame iyo Jabuuti meel u dhaxeeya Maxamuud Hiraab sidaas oo kaleeto hadda karin loo kaleeto iyo niman kale yiraahdo maartay een madarkiis waxay ku duugaa iyagana galbeedka Abgaalna ninka wuxuu ahaa nin caalim ah oo diinta aad u yaqaana Sheikh Abgaal al jiray dadka deegaanka noo sheegi jiray inuu yahay ninkii Abgaal dhalay meeshan oo meel baadiya ayuu u degay oo maartii dugsi ka qabtay kadib masaa moolacwan ka dhistay dadka diinta baray dadku wax baray awuyaashooda abuyaashooda degan ayaga xataa qabrigii maartii xanaaneeyo darbi weyn oo ilaa 400 mitir u dhisay oo qabuuro kalena ay kula duugayeen marka dadkaas aan noo xaqiijiyay anigu meesha waan maqli jiray laakiin aqoon uma lahayn waana warsaday maadaama nin suldaan ah oo safar meesha ku jooga hadaan ahay waxa la rabaa wax walba inaa ogaato oo dadkii maartay meeshaas gacanta ku haya odayaashii 80 jir oo 90 jir ayaa xataa cod ka qabanay si aan nolo dhihin wax ay jirinay sheegay marka arintaas odaygaas Abgaal ay Sheikh Abgaal meeshaas ku duugan dadkii wax ka raaca jiray oo magaaladaas oo dhanba oo hadda waa magaalo weyn waayo hadda waxaan ku matali karaa laba xaafadood waa Bari iyo meesha la yiraahdo iyo hodan oo kale to way oo labada dhinac wada ka maraan dadkaas wuxuu ku leeyahay dadkii dadkaas cilmiga ka raaca jiray iyo dadkii marta xoolaleyda ahaa iyo waa dadkii oo meeshii magaalo u noqotay xataa ilmihiisii qayb ka mid ah degan marka saasaan aan ku dhigi karnaa inaysan cid kale sheega karin oo adigii Abgaal u yahay meeshaas waxa ku duugan waa Hargeysaad in muddo ku sugnayd adigii waftiga hoggaaminayseen dadka Hargeysa kula kulanteen ee mas'uuliyiinta ah maxaan u sheegtay oo runtii mas'uuliyiin badan la kulanay diblomaasiyiin ayaa la kulanay agaasimayaal la kulanay wasiirkii arrimaha gudaha la kulanay oo runtii noo ogolaaday inuuna xiriiriyay nin gudoomiye ah oo runtii aad noo soo dhaweeyay oo la yiraahdo Axmed Cumar Cadare oo wasiirkii hore cadaaladda ahaa haddana gudoomiye ah marka iyo nin Mustafa la yiraahdo iyo Maxamed Axmed Diiriye iyo Sacdi runtii dadkaas uu nagu xiray dadkina soo dhaweeyay habeen iyo maalin u taagnaa intaan joognay meel walba aan maraynay runtii naga warbixinayay maamulada iyo meesha aan marayno marka dad badan bulshadiyan la kulanay sidii maartay dhaqaatiirti la kulanay waxa la kulanay maartay baahdi waxbarashada oo dhaqaatiirta ku jirto waxa la kulanay ganacsatadii dhamaan bay qaybi kala duuna Soomaaliland shacab iyo dawladdu waa la kulanay inta kale noo dhimana waqtiga noo masaabici waay maadaama aan ku nagu soo fulay maalintii ciida oo aan rabno ilmeena inaan la ciidno wayna noo suurta gasho waa dadkaas kala duwan ayaad la kulanteen maxaa kala hadlayseen runtii waxaan kala hadlaynay midnimada in la ilaaliyo maartay waxa la wada leeyahay waxa la wada leeyahay ilaaliyo sida diinta in la wada ilaaliyo maartay wada dhalashada la ilaaliyo Iris Soomaali lagu midoobo Soomaaliland inay gooni isku taageero Iris Soomaali u taageero inay tahay dawlad 1900
و Somalia و Djibouti و Somaliland و Somali Galbed و NFD Shanta Somalia Saddah و Hur and Somalia Somaliland و Djibouti marka sidaas inaan u aqoonsano wixii dhinaana macnaa in la dhameystiro siyaasada ninkeeda iskale dhaqankana anaga mas'uul ka ah dhaqankuna wuxuu mas'uul ka ah siyaasada iyo dhaqanka iyo maarta ganacsiga inuu mideeyo taasna waxa soo dadajinaysa cadraafka Soomaaliland waana isku afgaranay waa meel fiican inuu noomareysa hada dawladdi dhexe oo Soomaaliyana waxay magacowday ergay macnaa darbigi u dhaxeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya markii Ilaahay nagu guuray aniga iyo waftiga hoggaaminayay waxa meesha soo baxday arin aad u wanaagsan dadku inay walaal yihiin ehel yihiin waxa la kala hayo la isii karo la isku coday karo madaxdu isfahmi karaan madaxweynaha suuban Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhiiraday inuu ergay gaar ah u sameeyo ama u magacaabo Soomaaliya ergaygaas waxa la yiraahdaa Cabdikariin guuleed oo aan nin fiican oo siyaasi ah runtiina aqoon durugsan u leh dadka dega ee maartay Soomaaliland anigana hadda waa suldaankii u geed fadhiga ah oo arintaas u gogol xaaraan ahay aad iyo aad baan u soo dhaweeyay arintaasi marka waxyaalahaas iyo sida ganacsiga oo kaleeto inaan la siyaasadeen ganacsiga iyo maartay walaalnimada iyo maartay ehelnimada iyo maartay wixii dhiman oo siyaasadana in lagu dhameeyo si diblomaasiyada ama maartay aad u wanaagsan labada dowladoodna ay ka wada hadlaan suldaankuna darbigaas inuu jibiyo oo dadkaas inay walaal yihiin irri Soomaaliyeen Soomaaliland maanta loogu heliyo biri anaga noogu heliyaan meel walba joogno noor America iskugu helino Africa iskugu helino diinta Islaamkaana qabto kuna mid taas way waxa aan meesha u tagay waana isoo dhawaatay arintaas meel fiican inay marayso irri Soomaali iyo midnimo ayaa ku celcelisay muxuu ahaa ujeedka laga lahaa in dib boorka looga jafo irri Soomaali kunti irri Soomaali waa abtirsi aan ku abtirsano qoomiyada fara badan oo hadda koonfurta Soomaaliya marisa casir raas kambeen degan lix wadan ay degaan Soomaaliya Djibouti Soomaaliland Ethiopia Kenya wadanka Chad iyo Burundi todobaadaas wadan aan degnaa oo madaxweynayaal ku leena oo degan ku leena oo qoonsi ku leena marka hadii midnimo la helo waxa fududaanaya Afrika ayaa midoobaysa Afrika hadii midoobdana haddii adduunkiya u soo shaqo tagaayo marka amniga ku jira siyaasadda ku jirta dhaqaaliya ku jira marka irir markii la mideeyana hadee waxa waa irir Soomaali waay Soomaali marka madi maahin waxa la dhashay sab waa nimankan la yiraahdo Raxanweyn iyo Digil iyo Mirifle Digil iyo Mirifle waa curadkii maartay Abarone Hill Abarone marka waa laba qoomiyado waaweyn Soomaaliduna waa sab iyo Soomaali hadda waa man anta wuxuu yahay Soomaali ama Soomaali qeex markuu leeyahay Soomaaliya waa sab iyo Soomaali labadaas qabiil waa inta kale waa dad la Soomaaliye iyo walaalaha jareer weyn oo ayagana walaalkii aan ugu nimid ah oon darisnahay oo isku diinnahay oon ehelnahay saddexdaas Soomaaliya wixii kale oo Soomaaliya waa dad la Soomaaliyeeyay oo safar ku yimid ama wadamada dariskeena sida Yemen oo kale dad ku soo dilay ama dhibaatooyin daruufo adduunyada ku soo qabatay u soo haajiray wadankan Soomaaliyana waxa la dhigi jiray wadankii uduga oo waxyaalo badan laga heli jiray sida xabagta iyo meediga saas weey marka anaga waxaan nahay dadka Soomaalinimada magaca iskale magacaasna maalin walba dadba dhibaateeya oo maartay carqaladeeya oo Soomaaliba way ka maamacadkan oo ku cunay ama ku ciiday seesan u dhicin marka inaan anaga midowno Soomaali badbaadino qof walba xaqeeda siino waxyaalo badan ka soo baxay marka way waxa sheegtay in wadamo Soomaalida ka baxsan oo Burundi iyo Chad iyo ay qayb ka yihiin irri Soomaali arintaasi sidee dadka uga dhaadhicin kartaa Soomaaliyeed in Burundi ay irri Soomaali deegan runtii Soomaalidu waa istaqaanaa oo ninna waa irri oo irri Soomaali waa ninna sab waa waa la dhashay uu yaqaanaa qofka inta eheladiisa adeerkiisa meesha uu ka yimid ina aqoon male maanta ninka aqoonna goglahi ugu jirta marka ayaguna way yaqaaniin oo ninka Burundiga marka wareysato
وكله يعني جورنا أنا جرنا أساس ومعنا نكو أبتر سكسي لليدي سوى يغنا مركز سداسة وغدا دعسنتاي لكن وحاوا غفل بمشى وجوه أسوق إرسمالا إنه إرسمالا وهيلي عدك يسوسيو أيقو سكنا بتجليان ومدة ولا لها نكنا بتجليان واي من ماذا إرسمالا تضبط سودان آن ربو إن أن كسم يدي له ويا هي سودان محمد عجلة أرنتان إرسمالا هذا أتقول على لسي سمالا نعوض تكتي مؤمو قطع أرين أتكوك رجينا سام سومالي ذا الحديدة رنتي دري يدقيل بوهميشو دي إلهي وحير وقبائل وشعوبا للتعارف معنا وحد كده الدولة زبل الدولة زبل تنزانيا أوغندا زائر زامبيا إثيوبيا كينيا سومالي تشبوتي سومالي لان وات يقبائل أنا ذي كده قصيدة هذا مرتي إير سومالي سب دارود شرروين مرتي سياسة هذا ذي كده marka aqoonsi waay anigu abtiriskeygi iyo ehledeydi iyo dadkeygi ayaa isku urursaday on mideyna oo diinta islaamka ku mideyna wanaaga aan ku mideyna in ay ayaga istulmin umana umadana aysan dulmin marka taas umada isku keenay Soomaali waxa ay ratiga hore ratiga dambe ayuu saan qaadkeeda leeyahay maadaama qoomiyad iru Soomaali qoomiyad weyn ay caalamkana laga yaqaan maartay in la aruriyo maartay awoodeeda dadkuna markay tala yeeshaan oo midnimo yeeshaan awood bay leeyahay waay hadda beesha daarad waxyaalaha ka qeylisina waxay tahay xabal lagu maridin lama caayin lama weerarin maarta een waxaalid ku yeelan lama dhihin midnimadaas irir Soomaali ayaa dhiftay waxayna u dhibaysa minority noqonaya dad yar bay noqonaya marka taasa waxay keenaysa marka in oo culaysyo badan ama cadow badan ay yeesho ama sib qaldan loo turjumo annagu waxa way minnimada irir Soomaali waa dad ehela oo ku midoobayo diintooda dalkooda iyo nin walba meesha jooga in la isku dhaqaalay bir cod haday timaado ninkaas codka meesha uga baahan yahay in lagu siiyo taasna cid walba anficisa xataa baahinkii anficisa iska dhaafay waay laakin suldaan iyadoo lagu jiro 2023 adduunkuna uu u midoobayo inuu dowlado isagu tago xilligan Soomaalida in qabiil qabiil loo kala saaro qabiil loo mido sa wax laga qurxoon yahay maahayn maya sidaas maahan dad badan oo maan gaaba u qaadanaya macnaha qabiil anagu dowladaan ay fiiri dowladaan anaga dowlada Kenya ku riyo oo irir Soomaali markan ku raado 7 dowladood waa waxta madaxweyne ka yahay hada Djibouti madaxweyne asaga ka ah irir Soomaali Soomaaliland dowlada Soomaaliland irir Soomaali ka ah dowlada Soomaaliya irir Soomaali ka ah dowlada maartay Chad irir Soomaali ka ah Burundi irir Soomaali ka marka ay isugu gaadeen intaas marka in la mideeyo oo qaab dawliga loo mideeyo ay yeeshaan macnaha minnimo irir Soomaali hadda caalamkan waa anficisa Soomaalina way anficisa Soomaa fahma xataa waxay anficisa geeska Afrika nabadgelyadiisa anficisa anaga Burundi maxaa noo keenay in Burundi na ilaaliyo oo na kala dhexgalo anagoo Soomaaliya maxaa keenay waa minnimo Soomaaliya ma jirto minnimo irir Soomaali ma jirto minnimo irir Soomaali haday timaado irir Soomaali asaga ciidan sameysanaya iyo mid dowladeed iyo mid maartay qabiilba asagaana iswaardiyeynaya adduunkana way ka jirtaa in la iska shaambursado oo maanta anaga dowladda Burundi iyo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Djibouti iyo dowladda maartay Soomaaliland inaan iskarabsano oo dad walaal ah oo meel walba wax ku kala jiraana inaan nahay qoomiyadda irir Soomaali oo midnimo yeelano oo annaga isku nabadgelino oo ummadii ku nabadgelino Afrika iyo Asia Yurub iyo America xataa Ameerikaanka soo dhaweynay waa caalamku wax ka jira waaya marka irir Soomaali waxa uu aragtaa inay dowlado badan ku mideysan yihiin oo ay tahay arin Soomaalidaba ka dhaxbaxsan waa sax waxa weeye Soomaali waxa la raaciyay markay heshiiso ayaa xoolo biya cabaan aniga horta irir Soomaali Soomaaliya maanta waa ii mideysan yahay wadadeedu waa ii falan tahay horumar iyo wanaaga ii muuqda Soomaaliland aan tagay dawladda Soomaaliland way soo dhaweysay si sharaf leh marka midnimadaas way muuqataa Djibouti haddaan tagnana waa sidaas oo la mid ah marka intaanaas midowno ayaan waxaan la midoobeynaa walaalkii kale irir Soomaali lahaa Afrika ah marka Afrika markii 7 dowladood isku tagaan oo midoobaan dadka ku nool qaybo kamid ah oo haddana qoomiyadda ugu badneed ah haddii caalamkiina waa soo dhaweynaya caalamkuna wuxuu rabaa dad uu la sheer gareeyo rabaa mugsunta marka arintaas waxa waaye waxay qayb qaadanaysa amniga horumarka nabadgelyada ganacsiga dhaqaalaha Afrika
واي هاي إن هرجيسة دكتي أتقول كلن تي وحكم إذا هيد أدنى آذن أو إرجيج سومالي لان وقابل سن وذا هذا لذا سومالية يو سومالي لان محي إذا كلا هذاش رنتي أنه وجبر سوماليات وهوية سوماليات إيري سمالنا أدب أتقنا أو أذي يدي الله ونعرس محمد إبران عقال يو ابنك الذي جري الشيخ علي جمعالي أي رجي مارتي بندقة أوه أي هاي رجي كسو عانا مالبي هايين إنك سو عدو بدن أوي شيء أو ما أنت مالح لقيي لكن هلكي لقلي أنك سو بحنا ما أنت افتين ومريو أدنو أرنتاس أدب أسور دويسي رنتين أدب نوغو مهد عليسي وين نود عيسي وأنا قبل أدي أد وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول وحجري أن سومالي لان لك دولدة أنا أقول لك أن أنا أقول أن أنا أقول لك أن أنا أقول أما أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك محمد سياد أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أما سومالي لان أن أنا أقول لك قلبك كفي عن شلي جري أن حسوسًا وحي وناجا كقطة وحي نباتات عن كسي سعد تاس أنا أوفي عن ويا دون كان وحي رجوج سعد مالو وحي شلي وحي شلي مركا حسوسة وحي مانتي كحمية وحي مانتي هداد ونكستة ونجسنا وحي بريتي كوفو زينا مركا وداد أدو فكر لنا وحي كون موجنا يا وحي لعيبة وحق لدن إنا أهد رجيم كي مارت دولدي محمد سياد برا أهد دولد داسنا عدول بأي كجرتي مارت وحق اللي اسكرها لقرينا أهن دي مانتا أن وحق ودا قبصنو أو إر وحقو قبصنو مارت أفريكا أن وحق لقبصنو عالم كي أن وحق لقبصنو جوغان ويا ميدن كلا هذا الشي سيدي لوهر مارين لها عملوسي أن بقاد لها ودا هذا لدى سومالي لاني سوماليا أنا ورنتي وحبي بدن بان وسلاك جح جحني أنا قو سلطانكي وحانا بورتي ودحيسي سومالي لان إن سوماليا burburiyay oo ilaahay ku guuray asiga timkiisi arintaas waa la soo dhaweeyay wixii kale wada hadalka iyo geedi socodka maadaama garoonkan garoon suldaanka u fashay yahay Soomaaliland iyo Soomaaliyana ay ku dheeli doonto laakiin wixii siyaasada waxay hoos u dhameynaya ama si diblomaasiya uga wada hadlaya dawladda Soomaaliland iyo dawladda Soomaaliya anaguna haddii wixii markaas nooga gudboon ayaanu ka qabanaynaa hadii ilaahay way hay een sidoo kale beelaha gabowey ayaa kamid ah dadkii Hargeysaad kula kulantay ayaga maxaa ka wada hadashay een beeshaasni oo waxa gabowey aniga wax leeyahay ma aqaan waxaan aqaanaa Sheikh Madiban Sheikh Madiban wuxuu ahaa nin shiiqa oo diintan dadka soo baray oo dadka Ingiriiska la dagaalamay ah oo geesi ah oo anaga nala dhashay waa Maxamed Gurgaate Gurgaate hawiye erir weeye waa curadkii erir Soomaale runtii nimankaas waan la kulanay wax badan oo wanaaga ayay ka sheegteen dawladda Soomaaliland sharaf darajo karaamo iyo odayaashooda oo dhaqanka sida suldaanka ugaaska garaadka in la ikraamay oo sida kuwa kale ay u leeyihiin xuquuq ay u leeyihiin maantana ay helaan xildhibaan la yiraahdo Barqad Batuun waxa kaliya oo ka dhimana ay yihiin maarta wasiiro taasna ay sugayaan rajo weyn ay ka leeyihiin runtii anagana aad baan u soo dhaweynay waxaan kula talinay qof walba Soomaali waxay tiraahdaa dhajjudhow meeshu joogo dhogortiis leey macnaan baalka maska leeyda hadduu carar guduud joogana carar guduud midabkiisu leey carar madow hadduu joogana carar madow leey carar cad hadduu joogana carar cad leey haddii Soomaaliland darbaatiin Soomaaliland darkiina wax la qabsada dawladdiina wax la qabsada dhalashaduna haddii meel walba loo joogo waa la isku ogaadaa marka taladaasaan siina weyna naga qaatay Barqad Batuun isaga ma la kulanteen ama wax xiriir ma la sameeyeen runtii Barqad Batuun waa dadkan suldaanka u ahay xiriirna aanu la sameeyna ama la kulmi lahaa laakiin waxa uu jiray Cimro ayuu jiray marka odayaashaasu noo soo diray la soo dhaweeyay marka asaga nasiib wanaag lama aan kulmin laakiin marka dambe aan tagi doona ayaa la kulmi doona Barqad Batuun waa Hargeysa tagtay dawladda ka jirta wasiirro iyo madaxweyne ku xigeen dawladda oo madaxweyne Muuse Biixi ugu sareeyo wax kulan lama aadan qaadan muddo dheerna ku sugnayd magaalada say ku dhacday arintaas niyo aan ku saxo horeyna waa kugu sheegay dawladda wasiirka waxa waa wadanka waxa laga gala wasaaradda arrimaha gudaha iyo qusaysa ee wasiirka ina la fariisanay anoo gudigeyna qof qof u hadalay hadafka ujeedada macnaha aan xambaarsanahay waxaan rabnaa inaan qabano
dawladda waxaan ka rabno shacabiga waxaan ka rabno waan u cadeynay aad buu ugu soo riyaqay hada dawladdiina asaga ka wakiila madaxweynahaana la taliyisa la fariisanay ee waxa way war isku ma seegareen si fiican inoo noo soo sagootiyeen oo sharaf iyo xarago iyo darajale runtii marka dawladda waa la kulanay madaxweynaha u baadina madaxweynaha xilli waxa lagu jiray soona iyo waxa wadanka dagaalaha ku jira sida ogtahay oo ka socda la sacaano marka taasi ma ahan inaan madaxweynihii hadaan la kulmin dawladdi inaan la kulmin maan hadaan wasiirki arrimaha gudaha la kulanay adna aadan la kulanay oo argagii gaarka ahaa oo xukuumadii ay nala socotay oo gobol walba oo maayirkii iyo degmadii iyo maamulkii ay nagu soo dhaweynayaan hata dawladda Soomaaliland waa la kulanay si fiican ayna noo soo dhaweeyeen si fiican way noo soo sagootiyeen mas-uuliyiinta Soomaaliland ee aad la kulantay ma waxaa kala hadlaysay arrinta irid Soomaali qabiilka ku saabsan mise wax ka baxsan kala hadlaysa mas-uuliyiinta Soomaaliland anigu dhaqan baan ahay waxaan u socdana way ogyihiin horey bay u ogaayeen ogolaansho i siiyeen waxaan ka wada hadlaynay ama aniga aan u socday ama laygu garabsiinay waxay ahayd midnimada irid Soomaali in la mideeyo la iskuguna hiiliyo wixii xaqa oo qof lagu dhibin marka taasna way hirgashay marka arrinta irid Soomaali Soomaaliland maxay ka qabtaa maxayse kaa dhaheen adiga Soomaaliland ayadaaba irid Soomaali u sharxi maayo irid Soomaali weeye marka irirkii magaalada Muqdisho joogay irirkii Hargeysa joogay unbaa la mideynayaa berito oo ama wara dalyaan ee dumaan atay maanta haddaad wax iga soo baahato anoo irid Soomaali kula taag oo ku siinaya haddaad beri adiga iila timaado adoo irid Soomaali Hargeysana waad iga helaysaa waayo anoo irid Soomaali koonfurta Soomaaliya ayaa Muqdisho wax lagu soo dhawaa Hargeysa adoo irid Soomaalana waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho haddaad beri cod aad iga rabto oo intiraaf adduunka oo aad u weelaysan qof iyo cod irid Soomaali waa ku siinaa boqolkiiba 70 adduunka ka yahay hadii ay baarlamaantaan hadda xil dhibaanada anaga soo dooranay ninka la soo doortay ninka wax doortay waxa weyn ninka wax doortay hadda codkii xil dhibaankana waa helaysa wixii kalena hadda waa siyaasado siyaasaduna haddii dadka mas'uulka ka ah laftigooda waa irid Soomaali oo aniga igamana caqli yara igamana dhagay yara igamana karti yara waxaan fahmayay wax lamida ama wax ka weyn ay fahmayaan marka sidaas ayaan anigu waxaan ahaa ujeedkeega iyo tagideeda iyo hadafkeega iyo hadalkeega wuxuu ahaa midnimo irid Soomaali waayo marka Soomaaliland mashruuca aa wado ee irid Soomaali way soo dhaweeyeen saasi ka dhigan tabi aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen si aan kal iyo laabi u soo dhaweeyeen hagar la'aan bay u soo dhaweeyeen ummada caalamko dhana og telefishinadii ku jirta waana uga mahadcelinaya waayahay Hargeysa maanta waxaa gaaray wafdi kale oo ka socda odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya kuwaas oo ayaguna isku xilqaamay dhexdhexaadinta dhinacyada ku diranaya laascaanood see u aragtaa wafdigaas Hargeysa tagay horta odayaashaas waxa weeye ugaaskii ugaasyadii oo tagay meesha la yiraahdo Garoowe runtii aad u qaldamay sida UN ka maartay u shaqeynayay goobihii dagaalka soo kormeeray runtii odayaashaas aad bay u qaldameen dib bayna xamar ugu soo noqdeen Soomaaliland waa ay diiday laakiin wada hadal dheer oo dad Soomaaliyeed ay sameeyeen iyo dadaalkii suldaanka uu xagga ku tagay maadaama ayagiina hadda ay leeyihiin beeshii dulbaante ee dagaalka maarta waday iyo suldaankii hal galo dagaalka lahay ayaa nabad ka wadnaa waa la soo dhaweynayaa do Soomaaliland way soo dhaweynaysaa maadaama aan la xiriirnay oo xiriir la sameeyay suldaankii gala dagaalka waxa waa joojiya dagaalka qalinka qoriga dhiga qalinka qaata waa maanta cid walba oo Soomaaliland ee maartay nabadeeda wadana waa la soo dhaweynayaa aniga sidaan qabo shakhsiyan iyo Soomaaliland iyo cid walba caqli leh odayaashuna haday shalay qaldameen maanta waa saxnaa karaan maantana haday erga u yihiin bulshadii ku nool laascaane ee dulbaante nabadna ay ka wadaan dowladoodana ay la heshiisiinayaan runtii cid walba oo Soomaali way soo dhaweynaysaa waxa kaliya oo diidanahay waxa weeye dagaal iyo haltaako oo laascaane ka mid ah inaysan koonfurta Muqdisho aysan ahayn laascaano waa gobol ka mid ah ama dhul ka mid ah Soomaaliland ciddii gartaas galaysa oo shacabkaas iyo dowladdiisa heshiisiinaya waxaan leenahay Allah idin fududeeyo ducanku kabeena marka halkaas weeye ayuuna halkaas u socdaan u jeedkoodan halkaas weeye wixii qaldana way iska saxeen wixii ka qaldamana waa laga saxayaa dadka Soomaaliyeed meel walba joogana waxaan u sheegayaa haado waxa duusha dhulba ku leh cid walba oo wax ismooda ama meel aada waxa weeye Soomaaliland Soomaaliland baale laascaano Soomaaliland baale nimankii shalay dhahay UN camal u tagay meel walba soo kormeeray oo dadkan waa la baabiyay
maanta waxay u socdaan in laas aanu ay ka mid tahay Soomaaliland waa soo dhaweynayna dowladda Soomaaliland way soo dhaweynaysaa cid walba wax garadna way soo dhaweynaysaa qof walba oo Soomaali oo ku lug leh in xabad ka dhacdo maartay laas aanu ha ka digtoonaado Ilaahay ha uga boqo waxa way kuwa dhintana Allah u naxariisto kuwa dhaawacma Allah u booga dhawo kuwa maartay qaxana Allah ku soo celiyo anigu sidaas baan dhigaa hadu waxaa tahay oday dhaqan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya dadka laas aanu jooga waxa ay in badan sheegaan inay u dagaalamayaan midnimada Soomaaliya iyo sidii calanka buluug ah ay laas aanu uga taagin lahaayeen adna waxaad ku codcelinaysaa laas aanu waa Soomaaliland iyo Soomaaliya kama mid ahan koonfurta kama mid ahan arintaas ay isku qabanaysaa iyo naftada been in lagu qanciyo maahan anaga Soomaaliyaan nahay taariikhda Soomaaliya ka qoran xuduuday leedahay dowladaha kala gumaysan jiray waxana loogu sameeyay caalamka horumarkiisa maanta waxa dhacayo ayaa 200 sano ama 1906 laga shaqeeyay calankan buluuga waxa uu ka dhaxeeyaa shan dowladood oo ah Kenya maartay NFD Soomaali Galbeed Soomaaliya maartay nimanka leeyahay Djibouti iyo Somaliland calanka buluuga marka in lagu orkacsado maahan Somaliland ayay ka mid yihiin nimanka leeyahay reer laas aanu calanka buluugana kuma orkacsan karaan haddii Soomaaliya ka mid noqonayaan xataa waxay ka soo gali karaan jamhuuriyadaas jamhuuriyadaas ay ka mid yihiin ayaga dal iyo dhaqan iyo dowladnimo la leeyihiin Soomaali weynaad cid loo diidaayo ma jirto laakiin calanka buluugan wata waxaan ku dulminaa Soomaaliland ma dhacayso Soomaaliland waa dal leh xuduud leh maartay bad leh beri leh dekad leh dowlad madaxweyne leh macnaha ciidamo u dhaartay oo nabadsugid iyo dowlad waxa nabadsugid iyo military leh marka sidaas ayaan aniga waxa waaye nirunta kala laabta maahi hal taako oo laas aano ah ama dhul laas aano kamid ah Soomaaliya ma kamid noqon karo Soomaaliland uu kamid yahay wixii kale oo heshiis siyaasi oo la gali karo gooniwa calanka buluuga ah laguma dulmi karo calanka tooxiidka leh ee Soomaaliland laguma dulmi karo waxa weeye dadka taariikhda iyo goglaha hab galaan adduunka maanta casri waa Soomaaliland iyo Soomaaliya laba gobol oo wax isku darsan waa si kal iyo laabi wax noogu darsato inaan ku dulmino ma si kal iyo laabi inaan u siino waxay naga rabaan iyo xorriyadooda wanaagooda waa muddo ayaad ku sugnayd Hargeysa iyo guud ahaan dhulka Soomaaliland marna dowladda Soomaaliland ma kala hadashay wadahadal lagu dhameeyo arrinta laas aanood hawa kala hadalnay oo waa ku jirtaaba ajendeen ir Soomaali waxa loo mideynaa waxay tahay in ir Soomaali maanta aan lagu weerari karin wax la yiraahdo Daarood Ismaaciil awoodii Daarood Ismaaciilna anagoo weerarin xabad ku ridin munaafaqeenin ayaa halkaas ku baabaday sababtoo ah meesha NATO joogto NATO way Soomaali fahmay marka awoodii Daarood Ismaaciil iyo waa wareedii halkaas ku dhamaatay maantana runtay tagtay Soomaaliland waan kala hadalnay maadaama dad ir Soomaali ay yihiin nimankaas ay ka mid yihiin maartay dadka deegaanka Soomaaliland madaxweyne uu ka yahay Muuse Biixi dadkiisa inuu gogol u fidiyo soo dhaweeyo u tanazulo idaacadana waa ka sheegnay maartay dadka wasiiradiisana waan gaarsiinay madaxweynuna waa aqbalo dhor jir ku celceliyay ninkan garaadka ah oo umad kale ay maartay ay dambi gelinayso fidnada ku turto hal dagaalka dhahay oo wali caalamka ma dhicinin isna ama garaad ama ugaas hal dagaalka dhahay asagana Allah aanu niyan dhilayn marka anaga waa kala hadlan Soomaaliland arintaasna way soo dhaweysay cid walba oo Soomaaliland isku soo dhaweynaysana hadda shacab iyo dowlad waa dowlada Soomaaliland Muuse Biixi waa asaga qof iyo cod lagu doortay kursigaasna asaga ku fadhiya qof iyo codana looga qaadi kara wadanka intuu madaxweyne ka yahay ayay ka mid tahay laas aanu marka cidii madax ogaasiyadii iyo nabadoonadii iyo garaadyadii beeshi dhul baantay dawladdii cidii u keenayso gacmo geel jir hoosa loo dhaqay hata cidiideysa mala madaxweynuna diidi maayo caalamkana diidi maayo afrikana diidi mayso carabna diidi mayso anagana diidi mayno waa soo dhaweyn waa yahay qaybihii dambe ee wareysigana ayaan isla soo gaarnay Sultan Somaliland deegaano badan amartay oo gobolada kala duwan bari iyo galbeed buu tagtay ma jiraan waxyaabo xusuustaada aan ka go'ayn oo Soomaaliland ku soo aragtay runtii Soomaaliland waa meel aan sinaba u kala dhicin haddii la tiraahdo xagga nabadgelyada xagga horumarka xagga ganacsiga soo dhaweyntana dad aad khibrad u leh waay laakiin waxyaalaha aan marnaba niyadeeda ka go'in waxa weeye magaalada Caynabo oo runtii
دور كيلومتر كور انتي لو سو دوويه لا لوغيناي علمي يا هوانكي عرورتي اودياسي رونتينا مركي كدبنا سداس نو سو سغوتيي او عيلكي عينبا اسكو سو سوورناي او ني 80 جيره ليغا فوجو انيغو او يين و خوي يري مرنا ما اسمالهن ولالها ايري سمالي اكو فورتا ميشان كوغو ايمانايو مانتنا نسيبان او يش الله بان او حمد نقيا رونتي مركي ان كو نوقناي مغالدي هرغيسو waxa hadana naga hor yimid naga daba yimid gudoomiyihii degmada Gibiley iyo caruurtiisa hawankiisa asagoo wata hal habeen halka martiqaad noogu sameeyay runtii waxyaalaha aan ka go'an qulubteena way ayadoo wax badan oo wanaagsan loo sameeyay hadana gudoomiyaha Gibiley gudoomiyaha aynaba runtii iyo magaaladaas ba saameen bay ugu leedahay waana meeshii ugu xageysay oo gobolka Sool ka tirsaneed oo aan tagnay ama magaaladii labaad ugu weynayd way marka waxyaabaha aad xasuusato marka laga soo tago caynabo sidaas aad sheegtay lagu soo dhaweeyay waxyaabo kale oo Soomaaliland ku xasuusanaysa ma jiraan runtii waxyaalaha Soomaaliland aan ku xasuusanayo waxa hadda mid iyo laba aan ku soo koobi karo ma ahan laakiin Soomaaliland waxaan ku xasuusanaya nabadgelyo dadka shaqeeyay isinkoodi nabadoonadoodii iyo ugaasiyadii iyo salaadintii ayaa waxay ka shaqeeyeen nabadgelyada nin walba reerkiisa u yahay ka baqabiilka inuu nabadgelyo kula noolaado qabiilka kale ayagu is nabadgeliyaan markaas ka dib dawlad la dhistay marka shacabkii aba dawladda adduunkana waxa waa dawladda lagu sheegaa waa shacab shacabkuna waa dawlad marka dawladduna waxay ka fargareysaa dhaqaalaha iyo canshuurta iyo waxbarashada iyo caafimaadka laakiin maanta qof Soomaaliland wuxuu dhimaya 5 daqiiqo xataa ku qaadan masuuliyad ka soo qabanaya waa waxyaalaha aan marnaba ku hilmaami karin oo dadka Soomaali ugu heshiyo warniyo guriga adiga aad ku nooshahay ama guriga adiga aad leedahay bal waxa ku jira fiiri kan dariskaagaana fiiri kan kugu xiga fiiri kan ka soo horje fiiri magaalada marka marayso maxaa nabadgelyada wax u dhimay dadka wax u sheegisa u baahan dadka Muqdisho waxyaalaha ka dhiman way runtiina Hargeysa waxaan aad iyo aad aan ugu soo dhawaynaa oo waligaa hilmaamin sida nabadgelyada ay ugu shaqeynaysaa gabadha caanaha gadeysa ninka taksiilaha ah midka dukaanka la kan shirkada oo nabadgelyada ilaalinaya dawladdiiba ayaga uga firfircoon waayo dawladda shacabkeeda wixii soo galaya ayaga arki kara wixii qaldamay hore laga geynaya saldhigga booliska marka dawladdiina saasay dawlad ku noqotay shacabkiina saasay dawlad ku heleen oo nabadgelyo ku heleen oo danahoodii kii maqayle kii hotel kii ganacsile kii caafimaad waka sidaas ay ku nool yihiin wanaag iyo sharaf waayahay dadka kale ee Soomaaliyeed ee koonfurta degan maxay ka baran karaan markii Soomaaliland waxay ka baran karaan Soomaali hadaan dib u noqdo 1960kii Soomaaliya markii xurriyadda qaadanaysay laba nin oo siyaasi ah qaaday dhaqan lama socon Soomaalfa waa waxa maanta aan u gubi dhacleenayno anaga hadba dhinaca ugu dhicno Soomaalida waxay tiraahdaa sidii loo jaba loo dhutiya macnaa ninka dhinacaan haduu u jabo dhinacaan u dhutina haduu dhinacaan u jabo dhinaca marka anaga waxaan u dhutinay dhinaca siyaasiga waayo siyaasiga maanta Muqdisho jooga nooc doon ha noqdo ma ixtiraamayo salaadintii ee suldaanka shaqeynaya oo mar walba taagan oo dawladdi meel walba geynaya oo nabadgelyadii ka shaqeynaya oo naftiisa qatarta u gelinaya xisaab ugu ma jiro mushaar male xuquuq male caafimaad male ilmiis waxbarasho male asaga hadduu u yimaado xitaa wax kama qlimaayo beri markuu xilka waayana suldaan oo meel igeeyo kulay meel igeeyo adaa suldaankii warshale marka adiga madaxweyne aad ma ii timid aniga oo ma ii rabto waa maya hadda maanta hadaad madaxweynihii aa tahay ee aad ka soo weysay hadda iska kayda ma ka maarmi karo kulay suldaanu maanta adiga ay iftalada ku joogta haddana shibka dhimi karto siyaas waa laakiin dadka waqooyiga ah markay xurriyadda qaateen laba suldaan iyo laba siyaasi qaad ninka suldaanka waaba wasiir waaba agaasime waa gudoomiye mushaar buu leeyahay gaarigiisa hospital uu leeyahay xuquuqdiisa way ee gabadhu qaba dadka waa laga yaqaanaa waa xaaski suldaanka la leeyahay ilmiis waa laga yaqaanaa ilmiis suldaanka way waa la qiimeynaa dadkii siyaasi u shaqeynaya marka waa in laga bartaa casharka noocaas ah dadka siyaasiinta Soomaaliyeed Soomaaf jufadaada maan ina adiga aad wax siis waxa laga yaabaa suldaankaaga inuu suldaan iska maskiin yahay suldaanka al waxa la yiraahdaa al mu'minu dha'ifu al mu'minu qawiy ahris ala ma yafuka midka qawiga ah suldaanka qawiga ah Soomaaliga ay shaqeynaya in cabsaneen
ان بغن اديك كبغن عدك لك بغن عد وحوجيا ان قدرت الهي يقن الهي مويه بني ادم ان كبغن نكاس لا شقي او سوسار او مشارسي او غاديسي او غرسي او لفريسو تلاده كقادو اديك حتى وحبي كو تريسا او اه سياسيغا اني ساسان ديلا معنا 10 كاس لا غبرتو سوماليلاند رونتينا 10 كاس اني وحام رباب انان جامعادها كبحيو سي دولة نمادة إلا برتوها سيدا الله برتو حسابتا أما السحافة أما عافماتك أما إنجينيرك نين دكتورة قولي مالي شكر نين إنجينيرنا عافمات قف داوو مغوريكر دخت سياسة الربا نمت قليا دي إن سلدانك اللوغة برتو أساقينا وعشرة بحيو أساقينا حقوق وهل قفك أدوسنا حقوق هلين هدي أساقينا حقوق لغوية لماي هدي قفكي حقوق لسي أساق حقوق يالنا مركا وحوايا وحتاسنا وحيان وقفلنا مدحوينينا صوبان حسن الشيخ محمود يو رسول وزارينا حمزة يو قليس وزارة دا او وناكسان يو حلدبانة دي آن صوت دوراني او اسكو دوبان ايان هل كان ما داما آن دين اماواي اما وقت هنك العلاليو اما فرصت با آن اسكو ويني وار حقوق دا سلداما دا يو مارتي واسيا دا الالية او الهي او بغو الله تستا دادكاني وادادكي سو بدبادي ودن كان وادادكي مارتي ادكي ادن سو حولي وادادكا هير كان سو قارسي إميسا السلطان أما النبضون أي أدمة ودن كانوا للدلي حدنا السلطانكم ما بقى يوم متكلا صباح يشغل السيوات مركا أنا وحاني إسني لها دعم ودي جربي وحكو قويان تدكو واسدح ورأجر وادتك قنع ستدأ أما الشركة ده هلاد أما بنقي هلاد دقالي ساسو إلا لنا وحاس لقو آمين وحفدنا ميلك لما أذكره ورأجر وريدي ساسو جرتا نن وراجل واغونيانكا وسياسي وبروفيسور كو كو جامعادا دغاي كو عافماتكا اسيانا شقداس موضوع كبحسن ما اذكره ورجرنا وحا واي سلطانكا يا اوغاسكا يا يا غرادكا حدا وحا جيران لبداس اسكو جيران ماركا لبداس نينكا اسكو جيره اي قوساركا سلطانكا وا ان حقوقي سمال ساره حدي حقوق داس او هلو وح بدنا هجاجي إلا نكو واشقين يا أسقي حقوق الويا لنا ماركا تاسع أسود جدلها سياسيين تا ما أنت جوجا إلهي مارتي مصب كسياسة ده أديبي مقالة ده مقدسه وإن أي أوجاز ك يا سلطان ك يا جرات ك إمام ك يا نبضون ك شن تسوية إن إسك أوجاده هدا أوجاويان سومالي وحيكون مع ماذا أنت آموس لجرة هدا ماله والببر برا يدين دم بيكله هاد لبدي إسأم أنت بوا كلا عرنا محكوك العروس كي صار دسو أبا هو يا سلطان ك أنا بضون ك واي ومباساس وفيرنا يبلا حقوق أسيان أرتي سكود ما شاده بري مركا أيجى أسقبنا يا مركا سياسة ودعين ده حقوق ده سهل إسكب حيان ديله أنا كسياسي أنت ومدحونا وجوه يرزل وزراء كحقوق قدومية برلمانك عد حتى هالجليو تاسا وحوين عمقسون تا مركا ساس تلاداس نوات رونتي تلا مهمة وكمل أميلها عن كل تنين وايو مدحونا دوس مشار لينو رزل وزراء مشار لينو قدومية برلمانك مشار لينو حلمانة مشار لينو هاد محيقة بناي ويكال عرارة يا ايها ديمان لقوية لنا في السلم هاي مقصود هاد سلطان كينا سيدا سلم مدوي مركا ارنتا ساوسو جدنا سياسي انت مقالة مقدسة قبا قبا دي سلطان سفر كي سمال لان واتسو قبا قبا يسين مقدسة كسو اللعبتين مجرى سفر كالو يدين قرشيس ها سفر او قدا يدال كبا دي بي دي سوا انو قرشيين انو قرشيسيين هاد مردو حاربا inaan magaalada ee Galkacyo ka dago Xaraale iyo Galdogobna aan tago oo dadka jooga waa dadkan suldaanka u ahay wada hadal badan iyo aan la sameeyana waxaan rabaa inaan waqti la soo qaato ee walaaleeyo nabadeeyo mideeyo ee Soomaalinimo loo wada shaqeeyo ee waan walba meesha uu joogo inuu mas'uul ka yahay nabadgelyadiisa diintiisa ee diinta wax walba asaga mas'uuliyadaas laga weydiinayo ee la iskaashado maamulada jirana lala shaqeeyo la garab istaago si hore loogu maro waxa kale oo noo qorsheysan wadanka Djibouti ee Kenya iyo wadanka kale leeyahay Burundi saddexdaas wadana insha Allah ta'ala waan tagayna hadii Ilaahay awood leeyahay noo ogolaado waayahay intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynayaa wareysigii koobnaa ee aan la yeelanayay Sultan Maxamed Ciigale Sultan Howley anigoo ah Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye ayaa wareysiga idin qaadayay codka bariga afrika ayaad ka daawaneysaan xasan iyo bushro ayaa dhanka kaamirada iyo farsamadaba naga saacidayay tan iyo intaan ku kulmi doono wareysigan mid la mid ah nabadgelyo ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagu la wadaag qaybta faalada mahadsanid واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سماه ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $10 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa